وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندا معا. بسم الله الرحمن الرحيم. مكري وعنها وحي مصابر مني وحي ميخي محافظة وعليني Organizational International Organizations وحي مربع كسور مني وحي عليه تقال في كمال البنكة هي تقال في كمال البنكة تقال في كمال البنكة وبرامكم سقال بقال في التوكي كو سقال بقال ستيري التوكي إلا ستيري التوكي نسعودي وعقاري مصابر مني وحي عليه تقال في كمال البنكة كيني waxay soo saarnaa kala dagaalka labada adduunka oo isaguna waxaan ku raayay 1999kii gaalmay maalin 1944kii maanta hadda waxaynu eegaynaa bal United Nationska waxaa waxay soo saarnaa kala League of Nationska ay soo saarnaa marka waxaynu eegaynaa maanta United Nationska ayaa weyn ee doona Security Council, Senate, International Courts of Justice, Transition Council, Economic and Social Council. We have a time of Shakala, function of General Assembly, General Assembly, Gora Good America, Gora, a man of Pokota, Gora Angela, Gora Good, Terminal Pokota. Discuss and make decisions about international borders. Have a chance to call out or discuss Korea. Go'aanno ka soo saara international problems dhibaatooyinka adduunka ka jira. Consider the UN budget. Waa kuwa dejiya budget the UN-ka wuxuu dejiyaahay budget the UN-ka and what amount of each member should buy. Iyo mid xubin kasta oo ka tirsan United Nations inta ay bixinayso. Elect Security Council members. Xubnaha ka mid ah Security Council-ka isaga ayaabaa soo doorta. Marka laga reebo shaqa xubnada permanentiska laga hadlo. Supervise the way of many UN bodies. Supervise wuxuu kormeeraa shaqada ay qabanayaan UN bodies. Qaybaha UN-ku shaqooyinka ay qabanayaan ayaamuu kormeeraa. Security Council golaha ammaanka. This is the permanent decision. Kuwan iyagu waxay ku jiraan kan fadhi joogta amay ku jiraan maadaama ammaanka ay ilaalinayaan. The council began with 11 members. Wuxuu ku bilaabay 11 member, 5 of them permanents. Oo shan ka mid ah ay ahaayeen permanents ahaayeen qaar joogta. Waxaa ka mid ah China, France, USA, USR, and Britain. The other 6 elected by the General Assembly. Lixda kale waxay soo dooran jiray General Assembly-ga by 2 years term, muddo laba sanadood. 1960-kii The number of non-permanents was increased to 10. Waxaa laga dhigay 10 baa laga dhigay. Halkii 6 ka ahaayeen 10 baa laga dhigay. The function of the Security Council is to deal with crises as they arise. Markay dhibaatooyinku ay soo ay bilaabmaan ayaabay xal u raadiyaan marka dhibaatadu ay bilaabmaan. Sida awgeed, iyagu waa permanents weeyaan oo waxay isha ku haynayaan maxaa ku raadayeen. The secretariat ay weeyi doona hoggaanta ay weeyi doona this is the office staff of UN waa qaybta shaqaalaha ee UN-ka consist of waxaan ka kooban tahay oo fayn ka badan konton employees waxaa ka shaqeeya konton kun oo shaqaalaha toro shaqada ay qabataan waxay tahay berber minutes of meetings shirka marka la gelayo waxaa minutes loo diyaariya oo qol kastaa baadayso waxaa u diyaariya maxaa ku raadayay secretariat ayaa u diyaariya translation and information warsasiin iyo turjumaan kanan iyada ayaaba qaabilsan. The security general acts as the main spokesperson. Waana afhayeenka for the UN tooya. The International Courts of Justice, maxkamadda cadaaladda ee adduunka. The International Courts of Justice at Hague, maxkamadda cadaaladda ee adduunku waxaa ku taala Hague oo dalka Netherlands ka mid ah dalka Netherlands waxaana leedahay 15 maxaa ku raadaya garsoore ayay leedahay. His function is to settle legal disputes. waxa weeyaan inay xaliso oo ay settle gareyso khilaafaadka u dhexeeya wadamada xubnaha ka UN. Transition Council, golaha golaha waa golaha isaguna UN ka mid ah United Nations Organization ka mid ah weeyaan
came from the defeated powers. Wadamadii la jeediyay ee laga arkaaday access powers ka kuwii laga qaaday meelihii laga qaaday ayaa way shaacay ku haynayay. Waxaa intaa noogee chapter 5 lesson 2 BC sidaa iyo isoo noqosho dambe hadduu leenno gurbaayo.